waxaanu soo aragnay siyaabo badan oo wax loo selectigareeyo. Hadda waxaanu eegaynaa multiple selectors. Waxaa la dhaho multiple selectors waxay awood ku siinaysaa inaad ka hortagtid inaad koorkaaga soo celcelisid ama koorkaaga uu bato faylka xajmiga sayska ama faylkaaga css xajmigiisu inuu bato oo uu noqdo mid dheer ama ay kugu adkaato in aad edit green karwido koorkii falabato. Marka maadaama aynu halhal selector doolayna, marka waxaan isticmaali doonaa multiple selectors. tusaale ahaan, halkan waxaa ku haystaa baragraf iyo headers. marka doonaysid inaad baragraf iyo header isku siisid waxa la dhaho isku color ama isku far, waxaad leedahay headerka ayaa dooranaysaa, baragrafka ayaa hakad ayaa udhexaysiinaysaa, baragrafka ayaa dooranaysaa. markaas waxa allaale wixii aada gelisay oo dhan ayaa halka gelaya. marka maadaama headerka siisay font family la dhaho georgia oo far magaceed, kana aad siisay font family la dhaho georgia, maxaa ii diiday intaa waxaasoo koodha qori lahaa labada lain inaan dhaho headerka hakat iyo baragrafka waxaa siisaa farta la dhaho george. okay, waxaan u malayna inaa conceptiga fahanteen, bal aynu eegno. inagu tusaalehen waxaanu ku qaadanaynaa, halkan waxaanu ku haysanaa wax la dhaho header, halkan waxaanu ku haysanaa folder. soo halkan waxaa ujeedaan inaynu headerka siinay background color oo brown ah, footerkana waxaanu ka siinay background color oo brown ah. bal maxaynu u diiday haddaynu isku dari karno? waxaanu samaynaynaa footerkan ayaynu meesha ka tatiraynaa. soo waxaan leenahay header, halkan footerka waa ujeeda inuu isbedelay, wax kalara qaadan waaya sababtoo waynu tatirnay. waxaan leenahay header hakat dot, waxaan leenahay fuder kalaaska headerka la dhaho hakat dot, haddana kalaaska la dhaho footerka waxaa i siisaa background. soo waxaan kaloo samayn karnaa meesha aynu dooranay backgroundka any waxaanu siin karnaa wax aynu ugu talagalay inay headerka iyo footerka ka dhexeeyaan, sababtoo websaytyadu intooda badan headeriskooda iyo footeriskooda xagga sare ee websaytka iyo footerkoodu waa isku mid. sidaa darteed waxaad kaloo dooran kartaa siyaabo kala duwan. halkan baragraf aynu dooranay, waxaan dhihi karnaa baragraf iyo h1 wuxuuba dhexda haya aadeen. soo adayn halkan eegno, waxaa ujeedaa inay wixiiba fartii oo dhanba dhexda aaday aan ujeednaa. soo markaasoo kalena waxay kuu sahlaysaa inaad xataa kuwa far badan doorato, haddaad doontid h2 h3 hadday jiraan way isbedelayaan. marka sidaasoo kale ayaad multiple selectors u dooran kartaa. keliya waa inaad udhexaysa waxa la dhaho hakat, kalaaska waxaad ka horeysinaysaa dot class name-ka, id-ga waxaad ka horeysinaysaa hash id name, wixii haddii element tag name yahay tag name waxba kuma horeysinaysaa tag name, hakat unbaa dhexaysa tag name. saasoo kale ayaa usii wadaysaa. kabacdina waxaa ku apply garanaysaa css rule-ka ayaad ku apply garanaysaa aada markaa ugu talagashay. soo haddii wuxuu ay yihiin id kale hakat, kalaaska ayaa magaciisa qoraysaa hakat, id hadduu yahay id-ga ayaad magaciisa qoraysaa. saasoo kale ayaa rule-kaaga u wadaysaa. waxaan filayaa tusaale waxaa noogu filan meeshii aynu ku bedelnay waxa la dhaho headerka iyo footerka, oo aynu isku keenay hal meel background-koodiina bedelnay. tan waxay kuu sahlaysaa hadda ugu talagashay inaad wax kale wax ka bedeshid oo tahay height, aad siisid height la dhaho 500 pixel, aan seef karayno oo ujeedaa labadoodiiba in la 300 iyo 300 ay dulkeen. soo qaabkaasoo kale ayaad markaa u isticmaali kartaa inaad doorato multiple selectors. aad iyo aad ayuu mahadsantihiin, wabillaahi tawfiq.